uqaash salaadiinta madaxda dhaqanka gobolkani cagaaran ee gebiley ayaa eed culus u soo jeediyay gudida covid 19 ee Soomaaliland iyo waliba xukuumadda Soomaaliland iyagoo sheegay in gobolka gebiley uu marar badan kala kulmay cadaalad darrooyin isdaba jooga isla mar ahaantaasina aanay gebiley ahayn wax gobol ah balse kaliya gobolnimada la sheegaa uu yahay magac waraabe u taag ah oo ay saayid ku yihiin magaca loogu yeedho bare saabka gobolka iyo taliyaha qaybta gobolka waxaanay hoosta ka xariiqeen in haddii aan sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaasi aan wax looga qaban ah ay shicin dadweyne samayn doonaan iyo mudaaharaadyo lagaga soo jeedo cadaalad darradaasi ay gebiley la kulantay cuqaashan iyo madax dhaqmeedkan iyo reer gebiley oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaan hore taban u sheegan weynoon qarsanaynay oo maalinba maalinta ka dambaysana lalagu sii joogsanayo oo ah gobolkii gebiley gobolkan gebili aniga wuxuu ihi dhaahaan jadaaye dheg baan jalaq laydi siin horaan u sheegay in taliyaha qaybta iyo bare saabku saayid nagu yihiin ee degmadii gebili oo iyadii laga reebay un aanu nahay maanta iyadiina waanu ka tagnay degmadiina waanu ka tagnay tuulaanu noqonnay dhibaatada dhacday waxyaalaha loo qoonteeyey ee la yidhi ha laga caawiyo dadka ka mid baanu nahay dee dadka la caawinayo dhib turasay dadkaba ugu dhacday noogu dhacday laakiin waxyaalaha barhkood ma qaadan karayno mana ogolaanayno waxaanu ka geynaa mudaharaad iyo kicin dadweyne haddii dib loo soo hadal qaado 2,000 oo qoys oo gebiley la yidhiha lagu caawiyo waxaanu ka geynaa mudaharaad laba xaalaya idinka dhaxayn waxaa inaad ku darsataan oo meelaha kaleed borsinta siisaan ugu dartaan iyo inaad gobol wuxuu yahay noo keentaan hadday 10 kiish ka dhiman yihiin waxa gobolka la siiyey ma qaadanayno gebile waxaa loo soo qoondeeyey maciiba ma tuula waxay tahay annagu waanu garan weynay walaalayaal annagu waxaanu idin leenahay idinkoo mahadsan ma geyno arrintaa ma geynaanu idin leenahay mana qaadanayno waxaanu magobol waxaanu ku noqoni bare saabka iyo inanka bare saabka iyo inanka taliyo qaybeedka ma labadaasoo dowladda hoose dulsaar ku ah iyaanu walaalayaal gobol ku noqonaynaa gobol ma yihiin waxaan leenahay oon halkan u fadhina oon gaashaan ku dhufanaynaa waxa gebiley loo qoondeeyey oo la sheegayo ee 2,000 ee qoys ah gebiley uma qalantaanu leenahay annagu ninka qaybiyey ee qaybinayay arrintaha ku darsado hadduu ka daakhiliga yahay hadduu cid kale yahay ugu darbaan leahay degmadaada iyo halkaad ka soo jeeda guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay iyo taliyaha qaybta labaduba sasaba reer gebiley gobol baa tihiin ha yidhaahdaan bay noogu dhex joogaan ayay noo dhex joogaan ha iska tagaan baan leenaa waxaan leenahay inanka guddoomiyaha gobolkii hinaa inan wanaagsan weeyaan waa raggii gobollada maamuli lahaa laakiin gobol ma jooge dowladdu meel gobola dowladdu ha geyso inanka taliyaha qaybtuna inan wanaagsan weeyaan waxaasaan leenahay ma joogaan meel gobol oo taliyo qayb ka noqdo ma joogaan gebiley maalinta wax loo soo doonanayana 2 gobol baa tihiin baa layidhaa iyaad leegtihiin baa layidhaa oo lagu sabsabaa maalinta wax la siinayana war maxbay dooni maxbay noo sheegan waxba dooni maayaane sidaabuun gacanta ku dhahaa layidhaa haddaad 2,000 waan qoondaynaye degmada agabar aan badh ka gaadhaynin gebiley baan geynaynaa tidhaahdeen haddaad noo keentaanna halkaasay ka soo noqoni nooma keeni kartaan wax ma tare waxba maa tarine markaa dowladda waxaan leenahay way gabtay gobolkii gebiley waxaa la yidhi 2,000 baa la siinaya gobolka gebiley marka dowladdu ka ambeynka waddana waxaa la yidhaha waa gobolkii florida ee ugu tirada badnaa gebgeb maanta marka wax la bixinayana waa halka ugu hoosaysa markaa waxaan leenahay arrinkaasina ma qabato gobolkana ma qabato ma qaadan mayno 2,000 loo qoonmana noo qoondeeyey qaadan mayno gobolka gebiley waa gobol ballaaran oo wax soo saar leh degmadii gebiley u soo qoondaysay oo aada u ballaaran oo tuulada keliya baashi maxaan ku dhahay agabaro kale yaanay ku filayn ba intaa ay soo qoondeeyeen marka waxaan leenahay sida odayaasha horeba u hadleen diyaar uma yihin aan qaadanaad bukiishka dhimaya waxaa mana rabno
rayska na saaran ee kale waxa weeye dawladda soo waxa saaran tala qaybeed iyo gudoomiyo aan meesha waa degmo waa waraabtaag ma bahayno gobolnimo horta iyada halkeed iyada daab aabkeed ma hayno gobolka iyaga in gabiil lagu sheegayaa gobol maaha waa waraabtaag degmada gabiilay iyo reer gabiilay aqoon xumo kamay ahayn wixii hore ee ay sameynayeen haddii aad noo aqoonsanaysaan waxaanu nahay degmadeeda iyo dadkeegu intuu leegyahay inta gobolka togu dheer iyo berbere ay leedahayn buurama ya hadduu santi ka dhiman yahay ayaan agtayada lala soo marin wixii hore aynu qaadanaynayna maanta ka bacdi dib uma qaadanayno waxaanu leenahay labadan kun ee lasoo magacaabay uma qalanta gebilay gebilina baryada ma taqaano mana hadallo annagu ma nadhaas maxaa wax lanoo sii waayay waxa weeye annagu uma qalano haday odayaasha hadalka dhameeyey waxba ku rafarmaya uma qalano labada kun ee qoys ta labaadna gobolnimadaba xitaa lanagu shaabadaynayuun ha lanaga qaadaan leenahay magaca gobolkana haddaanu gobolkii ahayn na ha lanaga qaado haddii saamigeyga lanoo keeni waayena annaga meel baa lanaga hadal hayeydee marka annagu maanta waxaan ku faraxsanahay midnimadayada maayarkaygana aad baanu ugu barbar taagannahay dhiirigelinta uu muujiyey waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kalsoon tv gobolka cagaaran ee gebeley.